siyaasiyiinta horta ah ku shiray oo reer galmudug siyaasiyiinta reer galmudug hadday ku shireenna dadkii matalaan waxay isku sheegeenna waa tii idaacadda laga soo sheego liyi waxaan isku afgan aan baxno keliya ka aragtideyda aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa waxaa ka maqnaa shirka saraakiishii jananadii anu hadda shir maalin dhexaasa aan qabannay ama aan qada aan samaynay saraakiisha galmudug aan isugu yeernay taqriiban dhowr iyo toban jeneraal dhowr iyo toban jeneraal iyo koroneelo ayaa kasoo qayb galay dadkaas waxay xaq u lahaayeen in shirkaas ka qayb galaan sababtuna waxay tahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun shaygan la qabanayo yaa ehel u ah horta lagu qabtaa madaxdu waxa waaye talada waa lahaan karaan dhaqaalaha iyo haddaa la kuri isku xeerka dowladnimada iyo waxbay samayn karaan laakiin furunta iyo naqshadeeda iyo qidadeeda marka la dhigaayo dadaa cilmi u leh oo soo bartay marka waa aragtay dagaalka gabdhiha tuutaha gashanaya xildhibaanka gashanaya wasiiradaha gashanaya waxaa gashanaya maamul gudoomiyaashii degmooyinka macnaha xaaladii ummaddii o dhan u taagan laakiin waxaan leeyahay keliya waxay u baahnayd iyadoo hawshaasi in jananada ay ka qayb galaan oo madaxduna ay aadaan meesha adaalku iyagu ay leeyihiin saraakiisha u dhalatay meeshaas ee soomaaliyeed ee tirada badan oo cilmiga u leh oo garbu u wada guudan yihiinna in mataqaana haddaa la kuuran yahay waxaa jirta hadda saraakiisha dagaalka wadda oo jeneraal xasan jaamici jeneraal warsame jeneraal cabdidheere raggaasi waa jeneraallo koroneyl ahay marka dagaalka aadaya lakin hadda waa jeneraallo ma fahanta saasaan anigu aan aaminsanahay micnaha maadaama ay u istaageen badbaadada ummaddooda marka jananadaasoo kale rag baa diray janano kalaa diray micnaha markay baxayeen iskama tegin jananaalla u fadhiistay raggaa guddi oha fadhiistay oo diray ragga diray waxaa waaye haddaa la kuuraya oo afaraad saac dana iska warqabaan oo riboodyada ay kala qaataan oo kale waxay ahayd shirarkaas inay ka qayb galaan xaqay u lahaayeen maxaa talo badanay keeni lahaayeen ayagaa kormeeri lahaa furmada meesha adda xildhibaanada maaragtay ay furmaha ay u tegayaan oo saraakiisha ay la hadlayaan waxaa kasii qurux badan in booskaas jananada iyo saraakiisha sare ay booskaas buuxiyaan ayaguna dhinacii kale ma fahanta oo haddaa tasiilaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaana ay qoladan kale ay buuxiso marka annagu haddaan nahay dadka u ahaa hogaanka dhaqanka shaqadaas markii ay shirku dhacay siyaasiyiinta isku imaadeen ay go-aan ka qaateen meesha bannaanaan fiirinay annagaa buuxinay manaa markaa aragnay in jananadii ay ka qayb galeen shirkii annagaa gogoshii dhignay markaasaan jananadii o dhan isu keennay saraakiishii dhan isu keennay ma fahanta labaatameeyo saraakiile waa garan kartaadi shirkaas saraakiisha aan laga qayb gelin ma u muuqanaysaa in galmudug ay ka ahayd uun keliya maamuladii dagaal ka dhanaa al-shabaab ay ku dhawaaqeen idinkuna ku dhawaaqa saraakiisha sidaas darteedna looguma soo qayb gelin ma la dhihi karaa iyahu ayagaa la mogtahay dadkaas oo shirka markaa qabanaya ayaa la weydiin karaa macnaha laakiin annagu horta waa isbatelnaa annaga ruuxana waa isbatelnaa haddii marka uu nin wax ka qaldamaan waa inuu kan kala saxo ma fahanta arkayga sidaas daraaddeed shaqo weynay qabteen waxaa waaye halkaana khilaafaadkii iyo waxyaaba jir lagu xalliyey alxamdulillah rabbil alamin waa arta madaxda sawiradooda soo galeen waa tii la isku wada hambaliyeeyey waa baxeen xaggaa la isugu tegey alaabtiyaa la jaleeciyey si fiican la iskula qaatay saa hadda og tahay rag badan hadda mudug oo dhan waa abaabula ka socda waad og tahay ma fahanta haddaa la kuuraya oo rag culusaa ku maqan oo shirkaas ka qayb galay marka annagu marka meeshayro bannaan micnaha maaha in dhimanta waaba buuxinaba ma fahanta waa buuxinay oo shaqada waa iska dabageyni mogta waxa waya ka hortag iyo waa ka dabageynay wixii dhimanaa marka waxaan leenahay marka si fiicanay hadda isku haysataaba ma fahanta marka waxaan leenahay insha allahu tacaala waana isla hadalnaa madaxda oo dee talada wixii tala ah waa la isisiiyaa marka waxaan leenahay ma ahayn wax gooni loola cararayay laakiin waxaan u aragnay siyaasiyiintu inay ayagu wada hadlaan waa laga yaaba in xataa qorshahooda ku jirtay inay dib ay iyagana ka balamin